barnaamijkii waxaan ku sii dabaridayaa. Horta aniga waxa waaye dhibaato dheer aan maray, markaa dib usoo xasuusta dhibaatadii aan maray, dadka bini'aadamka inay yaabaana laga yaabaa. Dhibaatadaas oo ahayd waxaan safarkeyga ka bilaa dalka South Africa bishii May 2015 30 ayay ahayd. Waxaa soo maray Ethiopia, waxaa soo maray Brazil, Brazil markaa imaaday Beirut waxa igu xigay Ecuador waxa igu xigay Colombia waxa igu xigay Panama waxa igu xigay Costa Ricana waxa igu xigay Nicaragua waxa igu xigay Honduras waxa igu xigay Guatemala waxa igu xigay Mexico mar hadaan maqasho waxa waa dalka Mareykanka waa la joogaa Texas kasoo diibay waana la qaabilay waxaa la iqaaday gobolka Florida gaar ahaan caasimadiisa Miami meeshaas ayaan ku xirnay xabsiga kuwad aan galay waxay ahayd BTC kii labaadna Chrome kii saddexaadna Baker ayuu ahay marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaan soo marnay marka waxa waa wax walba hadii la soo maro waxa waa waa dareemi kartaa maanta meeshan waxaan ka andacoonaynaa ninka la yiraahdo duqa magaalada Muqdisho Thabit Cabdi Maxamed waa dareemi karta micnaha dhibaatada uu noo soo geystay iyo wixii uu soo sameeyey iyo mustaqbalkeeni oo uu ku cayaaray Thabit Cabdi Maxamed waa nin aad dareemi karta ii sheeg inuu yahay in dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda uu ku cayaaro dhalinyaro badan ayuu mustaqbalooda ku ciyaaray 2010 haddana wuxuu soo wadaa 2010 asaana saxiixay waraaqadahaasi meeshaan maanta waxaan ka tusayaa waa waraaqadii Thabit Cabdi Maxamed oo soo saaray ee safaaradda Soomaaliya ee kasoo baxday waan ka xumahay magaceyguna Nuur Maxamed Maxamuud oo ujeedaan ku qoran yahay sawirka waa sawirkayga laga qaaday markaan soo galay Mareykanka marka ninkani waa ninkii mustaqbalkiina ku ciyaaray ma garan marka waxa waaye ninkani nin xun waaye soo noo galay waad ujeedaan dhibaatada oo na soo marsiiyey iyo wuxuuna soo marsiiyey marka waan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa ku fududaateen ninkan magacaabistiisa waxaan codsanaynaa ninkan dadka xilka u magacaabay inay ka qaadaan biliis inay xilka ka qaadaan ee u dhiibeen ma u qalmo 3 milyan oo ku nool gobolka Banaadir ma xakumi karo waxaan codsanaynaa ninkan sida u dhaqsiya badan baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan guddoomiye Jawaari dadka shacabka waa dhegaysataan shacabku waa dhegaysataan waxay idiin sheegayaan maqla dadka ee sida shacabka rabin yaa lagu qasbin ninkii ummaddii baabi'iyey oo na soo gatay ahantidiina qaatay maanta inaad xil u dhiibtaan wax aan qaadan karna maaha maxaa yeelay ninkaan dhibaatooduna soo marsiiyey ilaahay ayaa og bishii January 6-deeda wuxuu ugu la hadlay qeyr mas-uulinimo xataa waxaa yaabay ninka immigration-ka Mareykanka yaabay ninkaan wuxuu yiri ma nin Soomaaliyeed oo ah qusulkii Soomaali masaan ilaaha Allah maxaa isku caynaysiin markaasa waxaana ninka uma qalmi xilka saa ula hadalna u jeedin adig si fiican u hadasheen oo dhahay laakiin waa ka xumowday saas kula hadasheen ninkaana nin mas-uul uma qalmo waxaad ka dareemi kartaa meesha ayaa ka dareemi kartaa xataa waxaa xusimadan wuxuu ugu dhahay barnaamijkan hadda maanta aan ku jirnay xiriirka caalamiga waxaa saxiixay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Cabdiwali Gaas waa dowladdii ku meel gaarka ahayd marka waxaa codsanayaa anigoo magaceygu Nuur Maxamed Maxamuud yahay waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya ee federaalka wax ka qabato barnaamijkeena cabashadiina wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka codsanaya Yuusuf Garaad Cumar in arrintan soo dhex galo safiirka Soomaaliyana waa ujeednaa kuley shaqada hadda u ahayd shaqo xun inay tahay weliba uu ku andacoonayo maalin iyo habeen dadka Soomaaliya waxaa u sheegay Donald Trump dadka ma celiyo aniga waxaana soo celiyay safaaraddiina waaye maxaa yeelay China Senegal Ghana iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo Sudan in la fasaxo in Soomaaliya soo celiyay xaq ilaahay ma ahan ninka mustaqbalkiina ku ciyaaray dadba mustaqbalkooda ku ciyaaray inta hadda dhiman hala badbaadiyo ayaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa ka codsanaya iyo ummadda Soomaaliya inta wax garadka ah ninkaana waxaan leenahay ninkaa ma qaadi karo xilka loo dhiibay waana codsanaa in xilkiisa laga qaado haduu ilaah yiraahdo ummadda kalena walaalihiin la badbaadiyo dad badan kasoo tageen dhibaateysan meesha lagu jiro dadka qaar qorax ma arkaan qoolalka ay ku jiraan haddaa aragtaan waa nixiisiin waxay ku bixi karaan safaaradda Soomaaliya oo dhaahdo dokumenti ma sameynayno maalinka oo ninkaas dhaho waxaa hubaa in maalinka ku xigta irdi laga furaayo waa ognahay inay baxayaan dadkaas waana bixi doonaan haduu ilaah yiraahdana dadka calooshiid u shaqeystaasha ee dadka lacagta ku qaatane anagana lacagtana uu soo qaatay waxaa waaye inna la ka qabto lacayay naga soo qaateen dowladda Soomaaliya inay noo qaado maxaa yeelay hanti badan meesha kuma qaado dowladda Mareykanka qof walba lacag ay siisay lacagtii ee dowladda Mareykanka qof walba ay siisay jeebka la gashtay Thabit Axmed Cawad Xasan Sheekh Gaafu iyo Koofi intaba waa ku jiraan waa codsanaynaa in madaxda Soomaaliyeed ay hadda dhahay shacabka ayaan ka amar qaadanaa shacabku waxay jecel yihiin qabanaynaa maanta inay noo qabtaan arrintan waa codsanaynaa dhowr mar ayaan hadalnay wax noo jawaabaya ma laha dowladda waxaa ka codsanaa inay tiid noqon doonto ee jawaabi doonto hadduu ilaahay yidhaahdo insha allah waxaan ugu baxaa intaas waxaan ahay 10 bisha ee mid magaalada Muqdisho
عبدالرزاق جامع محمد بالليلة مجيء واحد عبدالرزاق جامع محمد فحن كم ذا عبدالرزاق نلاقي ذا لقصة ترحيلي تلك مرايكن كا وحن يميت وحن لكن مجاهد مقصود طبعا كورة بشي هرة طبعا كذي ماتش وحن نسوا عليين اللي يرادو سابن اللي يرادو وقنصل كاس كحجان كا وسفارة مرايكن كا نيكا كحجا سفير كنيك كحجا نيكاسي دباتوين بدن بنوغيستي dibku u noogaystay waxa kamida anagu waxaan ahayn dad oo macnaha dambiyeeyaal ma nahayn waxaan ahayn dad oo dantooda iyo magaraysa ay wataan ahayn oo wadankaas shaqo u raadsaday wadanka Soomaaliya de xaaladiisa oo ogtihiin oo dhibaatada iyo waxa ka jira laga warabi mahayo anagu South Africa markii hore South Africa ka baxay ka badina waxaan ahaa dadkii wadada dheer qaaday oo Latino ku taariibay waddanka Mareykanka asylum ma weydiistay dadka Soomaalidaana markii ama sharci hal la siiyo ama hal loo diido markasta waa la sii deyn jiray dadkii la sii deyn jiray ninka saabil yiraahda ba caqabad ku noqday oo hor istaagay Mareykanku naftirkiisana waa noo sheegay oo waxay nagu yiraahdeen nimayo anagu ina celin mayne safaaradiina ina cashanaysiin aan magaraysay dawladdiina marka ninkii marka Mareykanka asoo nagu soo dhibaateeyay oo dibkaan noo geystay oo dhalinyaro oo ka badan 500 oo qof asoo soo dhibaateeyay oo hadana wuxuu sameeyay madaxweyne farmaajo wuxuu sameeyay ninkii baa hadana Muqdisho nooga soo horeeyaba oo xil loo si magacaabay oo waxa laga dhigay duqa magaalada Muqdisho dad fiican oo shaqada yaqaano oo wadanka dhanaan uga bixin baa shaqada hayay asagii baa hadana lagu bedelay baa naaleeyay marka waa nasiib darro inii magaraysay qofkii Soomaali wax dhibaateeyaba inuu jago dhibaateeyada shacabka uu ku sii dalaco waa arin aad u xun weeye marka arintaas aad baan u cambaareeyay madaxweynaha hammiga aan ka lahayn iyo magaraysay rajada aan ka lahayn waxa moodaa inuu magaraysay ka sokor maray oo nin jecleysi iyo saaxiibtinimo iyo nin corruption aabihiisa iyo musuqmaasuq nin sameeyay ah inuu hadana duqii magaalada ka sii dhigo oo la sii dalacsiyo arintaasii waa cambaareynaya markii hore saabid anagu wuu nala hadlay markaan Mareykanka joogno xabsi ku jirnay wuxuu nala hadlay nimanka ay soo nahayaan nala hadal siiyay wuxuu nala hadlay si oo mas'uuliyad darro ah wuxuu nagu yiri nimayow wadankaani dhibaato ku haysaan 500 doolar ba habeenkii nagu baxda marka maadaama wadankii lacag badan uu inagu qarash gareeyay waa inay wadankiina la celiya waxaan ku dhinay wadankii dhibaato ka jirta waa ogtahay adigaba wuxuu wadankii nabad weeye filla Soomaaliya tan ka soo baxay maalinta jumcaha oo taga meesha la yiraahdo suuqa bakaaraha oo macaws ka soo gato anoo lugeynaya hadana waxa ku soo noqday bir madaxtooyada xamar waan nimid wax ka duwan baa u nimid meeshii magaalada laba qaybooda u nimid magaaladu amaan ma laha ammaan darada waxaan ooga sidaa shaqalaanta ilaa intaan nimid shaqalaan baa magaalada ku nahay marka dhibaato inteeda la eegway magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen Xumaay waxaan ka mid ahay dhalinyaradii laga soo celiyay wadanka Mareykanka 10kii bishii March hadda waxaan mar alaal markii halka aan nimid waxaan la kulanay in ninkii dhihi jiray Thabit sharciyada inoo soo saaray ee ahaay in aad iyo aad u xun aniga u jeedid laba jeer ayaan la hadlay asiga waxaan u sheegay xaqiiqada jirta iyo sida ay wax u dhacaan wadanka Mareykanka iyo xaaladda meesha hadda aan ku sugunahay wuxuu ii sheegay in haddii sharciga la iidiiday oo asigana dowladda Mareykanka la hadlay in xataa xog loola adeegsado nala celiyo maxaa yeelay sharci Mareykan sidiisa dadkiisa ma celiyo laakiin waxaa celisa dowladooda ninkan qunsulka ah markaan la hadlay aan ku iraniyahow walaalow maxaa ka wadaa oo sharciga aad nagu soo saaraysaa annaga dadka wayna sii deyn jireen annagaana ogeyn in dadkeena la sii deyn jiray marka arrintan adiga koorna mana haysan maalintii adiga aad halka soo gashay oo halka aan soo fariisatay in bay dhibaato lagu bilaabatay si
sida aad u tahay dawladda ka waweyn China kale aad isla meeshan u jeedaa ugu xarnayn xoolada immigration-ka way la xiriiraan dawladda China waxay ku yidhaahdaan dadkiina naga ceshta dawladda China waxay u sheegtaa in dad aysan celin qof soo tahriibay sharcina aysan u samaynin marka qofka laba bilood ka bacdi waa la iska sii daya qofka Chinese-ka annagoo maanta xaaladeenna ognahay waddankeena dhibaatada ka jira aan ognahay oo maanta nabad aysan ka jirin nabadda xataa waxaaba kasii darba shaqo la'aanta dhalinyarada inta badan ee ku dhammaanaysa badihi ayagoo nolol raadis ah alxamdulilah annaga ugu dambeyntii horta waxaan joogi jiray waddanka South Africa ayaan ka baxay halkaasaan ka tahriibay Brazil aan tagay ilaa waddo dheeraan sii maray ugu dambeyn waxaan gaaray waddanka Maraykanka intaasna waxaan u marayay in aan anigana nafsadeyda anfaca dadka iga dambeeyna aan nafsadooda ayana aan anfaca laakiin waxaan halkaasi maanta naga hor istaagay oo cunuqmataintaas lagu sameeyey waa taabit weli xataa sharciga aniga laygu soo qaaday asiga ayaa ku saxiixan maxaa yeele waan hayaa xataa caddayntiis saxiixiisa magaciisa sax ah uu ku qoran yahay ayaan hayaa oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya marka allaala markaan la hadalnay nimiga immigration-ka oo nimihiisu say wax u daan waddankeena waa ogtayn dhibaatada ka jirta waxay inoo sheegeen in ay dowladdeena ay wax walba noo damaanad qaaday dowladda Soomaaliya oo safiirkeeda inta joogay iyo qunsulka markii qunsulka la hadlayna ay leeyahdeen waa idin la hadalsiinayna qunsulkiina aan qunsulkiina la soo hadalnayna wuxuu inoo sheegay inuu waddankeena nabad yahay dhibaato aysan ka jirin shaqo meel walba ay taalo taasoo ah been oo qof weyn haddana mas-uul ah been intaas la eg inuu sheego maanta ma habboonin laakiin waxaaba intaasoo dhan iga siiya badanba dowladda la doortay dowladdu waa dowlad shacab ah la yiri madaxweynaha wuxuu dhahay waxaan ku shaqeynaa shacabka hadalkooda iyo awaamiirta shacabka bal ninkii intaasoo dhibaato noo geystay ee xataa annaga na iibsaday qarashaadkii yaraa dowladdaas noogu soo talagashay inaan dejin waddankeena aan noogula sameyno asiga jeebka uu ku shubtay haddana maanta inuu u dhiibo jago weyn oo ah in loogala dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada wallaahi waa arrin aad iyo aad u xun waana arrin aan la aqbali karin ayadoo ugu habboon yihiin dad badan kaga aqoon badan kaga wanaagsan ogna xaqiiqada waddanka ka jirta ilmahooda ay degan yihiin ogaa kara maanta qofka Soomaaliga waxa u baahan yahay waddankan aan ka bixin haddana maanta nin aan ognahay waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay musuqmaasuqiisa wallaahi waxaan rajaynayaa tan inuu xataa waddanka xataa gabigiisba inuu gado doono saan u malaynayo indheegaan u jeeda run ahaantii isma dhahayna anigu nin saasoo kale ayaa loo magacaabaa meeshaan waxaan islahay nin mas-uul ah oo kasoo bixi karo arrintani ayaa loo magacaabaa laakiin nin musuqmaasuq aabihiis ah oo xataa shilimaadkii annaga nala siiyey ay dowlad kalena siisay oo inaan ku noolaana noogu talagalay inuu jeebka nooga shubtay banaac ilaana na soo dhigay halkaas nagula soo daaday airborka waa arrin aad iyo aad looga murugooda waxaan qaadan karnana maaha waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir waxaan leeyahay kani haddaada hadda iska qabanin gibigin buu idin iibsanayaa taas ma idin sheega waana mahadsantiin waxaan ku darayaa saabid ninka la yiraahdo magaca Cabdisaaq Jaamac Maxamed baa la yiraahdaa bismillaahi raxmaani raxiim magaca Cabdisaaq Jaamac Maxamed baa la yiraahdaa ninka saabid la yiraahdo markii ay aysna la hadalsiisay waxyaalaha uu nagu yiri waxay ahayd dowladda Soomaaliya waxay saxiixday heshiis caalamiga heshiiska caalamiga ay dowladda Itoobiya saxiixin maxay tahay heshiiska caalamiga ay dowladda Gaana saxiixin maxay tahay heshiiska caalamiga ee dowladda China isku saxiixin mooyaa heshiis caalami ah saxiixay buu yiri dadkan Soomaaliya marka haddana wuxuu oranayaa suuqa bakaaraha gudu wuxuu leeyahay heshiis caalami ah dowladda Soomaaliya saxiixday oo dad ajnabi ganacsataa lagu wareejinayo suuqa bakaaraha marka dhinkaasi aniga oo ma arko in xil guddoomiyaha gobolka Banaadir loo dhiibo isagoo laga qaaday nin maalin kasta
dadka abaaruhu hayaan Chris Bailey meeshii aad degan oo subax kasta intuu aad soo qoodin jiray intii xilka laga qaaday in loo dhiibo nin ayra aqoonba meeshii Chris Bailey kaga taalo Chris Bailey meeshii kaga taalo muqdisho niman aqoon inay xilka dib loo dhiibo arintaas arrin xun weeye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaana waxa ka codsanaya inay ninkaasi haddii la dagaalamayaan musuqmaasuq waa sida noo sheegay waxa la dagaalamayaa musuqmaasuq waa aabaha musuqmaasuqa wixii noloogu talagalay jeebka ku shubtay marka ninkaasi waxna jidaa ka keenay oo billahi tawfiiq bismillaahir rahmaanir rahiim magacay waa cabdullaahi maxamed maxamuud oo ka hadlaya dhibaatada uu noo geystay ninka la yiraahdo saabid maxamed cabdi oo loo magacaabay dhowaan guddoomiyaha magaalada muqdisho ahna duqa magaalada haddii aan soo koobo raggiigii hore dhalinyaradii intay dhibaatada cabashada ay ka hadleen anigana anoo soo koobayo cabashada dhibaatadeyda ninkaas saabid maxamed cabdi la dhahaayo nin u qalmo xilka loo magacaabay ma ahan waayo dhalinyaro soomaaliyeed ayuu aada u dhibaateeyey sida aad dadweynow maqlaysiinba qaarna xabsiyada Mareykanka ayay weli ku jiraan oo xabsiyada ku dhabaataysan yihiin qaarna meeshan ayuu dib ugu soo celiyay iyadoo wax qorsho ah oo dowladeed oo loogu talagalay aysan jirin oo markii garoonka lagu soo daadiyay xitaa wax basraac ama waxa qofkii gobol rabay xataa aan la gaarsiin waayey qorshihii iyo lacagtii loogu talagalana waxaa qaatay asaga ayaa jeebka gashaday diyaarad ayaana kaga soo qaaday meeshaas oo Mareykanka anagoo xabsi ku jirno diyaaradiina waxayna keentay Jomo Kenyatta Airport lacagtii loogu talagalay ciidamada Soomaalida ama garoonka Muqdisho waxa ku baxshay Jomo Kenyatta Airport ayuu ku baxshay wuxuuna siiyay sirdoonka Kenya ayaa na soo qaaday oo halkaana keenay kadibna waxaan leeyahay waddankiina joogtina gala aad iyo aad ayaan uga xumahay lacag annaga aan lahayn oo dhiiggeenni ahayd oo lala yiri ii sheega maadaama rag khasaare ay tihiin intaas sano oo u soo tarriibay waddanka Mareykanka intaan shaah ka dhigta waddan muweyn oo Mareykanka uu na yiri ka dhigta shaahii inuu jaabka gashto oo waxna uu ku baxsho si socdaalkeena loo fuuday lahaa waddanka Kenya Jomo Kenyatta Airport ciidamadii iyo sirdoonkoodii uu ku baxsho meeshii uu ku bixi lahaa cadaacadda airport ama ciidamada Soomaalida uu sii lahaa wixii uu lacag bixinayo aad iyo aad ayaan uga xumahay arrintaas in sida xawaaladii dhalinyarada Soomaalida xabsi intaas 3 sano 2 sano intay ku jireen haddana sida xawaaladii loo soo dirayo Jomo Kenyatta Airport inta la keenay lagu rafaadin lagu dilayo haddana Soomaaliya la geynayo oo wax qorsho ah uusan jirin shacabka magaalada Muqdisho iyo hooyooyinka iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan kulliba dad dhibaato ka daalay oo inay yihiin waa dareemaynaa annagana hadda dhibaatadii ayaa nala ku keenay oo dhibaatada intaas in ka badan ayaa naloo geystay isaga ayaa naloo geystay haddana in madax asagii nala kaga dhigo aad iyo aad ayaa naga xumahay madaxweynaha farmaajo oo lagu dadka shacabka kalsoonidiisii ay wada siiyeen markii uu magacaabay ninka la yiraahdo Saabid Cabdi Maxamed aad iyo aad kalsoonidii ayaa loogala laabtay oo dadkii u niyad jabeen meeshii guddoomiyeyaal iyo rag uga habboon ay joogaan odayaal ah oo magaalada Muqdisho xagga aan uga bixinin oo howlahan waday oo wada dhismo iyo wax waaye haddii dad dhibaataysan abaar hayaan hawshooda waday dadkii meeshii hawshu ay maraysay yaqaanay in uga habboonaa in uu siiyo ninkan waxa waa dhalinyarada ah oo waxa weeye shalmaan darad inta uu tahriib meelahaas Yurubta ku aaday haddana tahriibkii iyo waxa waa musuqmaasuq iyo wax ka soo bartay galbeedka meelahan in maanta magaalada Muqdisho dhibaatada ugu weyn waddanka ay ka jirto in loo magacaabo aad iyo aad ayaan uga xumahay oo u cambaareynayaa inuusan matalin shacabka magaalada Muqdisho inuusan ninkaasi matalin ayaan sheegaynaa meeshaan ka caddaynaynaa oo uu qaayin waddan uu yahay waddankii annaga dhalinyaradii Soomaaliyeed meesha u bixiyay soo korayay oo mustaqbalkooda iyo hooyooyinkood uu shaqo tagay iyo xooggoodii iyo walaalahoodii iyo waddanka sida u horumari lahaayeen ayuu wax waaye uu naqayaanay oo waxa weeye ishaq dib noogu soo celiyay waddankii oo wax shaqo ama kala dambeyn ama waxba ka jirinin aad iyo aad aan u cambaareynaa waana ka xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.